Ergeyga gaarka ah ee arrimaha argagixisada iyo xallinta khilaafaadka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu kula kulmay aqalka looga taliyo Kenya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Doctor Mutlaq bin Majid Al Qaxtani ayaa guddoonsiiyey Uhuru Kenyatta dhambaal ka yimid amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani. Dhambaalkan ayaana weli lala wadaagin warbaahinta waxyaabaha ku jira. Ergeyga Qatar ayaa dhowrkii cisho oo uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, sidoo kalena waxa uu arkay qaar ka mid ah mucaaradka iyada oo kulamada kadibna ay siyaasadda Soomaaliya qayb ahaan degtay. Doctor Mutlaq ayaa booqashadiisa Kenya waxay ku soo aadaysaa iyada oo maanta ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirka ay la leedahay Kenya oo xiriirka labada dal uu gaaray heer diblomaasiyiinta labada dal ay kala qaataan. Al Qaxtani iyo dowladdiisa Qatar ayaa saameyn xooggan waxay ku leedahay xiriirka soo laabtay Kenya iyo Soomaaliya sida ay qabaan dadka oo darasa siyaasadda gobolka Bariga Afrika. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay in 4 sano ee lasoo dhaafay ay galaangal xooggan ku lahayd Soomaaliya, iyada oo gaartay xitaa in xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay si toos ah u taageertay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Mutlaq Al Qaxtani ayaa hogaaminaya wadahadalada kooxda Taliban ee kula jirta Maraykanka iyo dowladda Afghanistan. Wadahadaladan ayaa maraya meel wanaagsan. Sidoo kale, dadka ka falanqooda arrimaha Al-Shabaab ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Qatar ay awooday in Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka dhex furto wadahadallo, arrinta oo dhammayn karta dhiigga ku qubanaya Soomaaliya.